مدحوين كحيان كدولت قبلات كبونت لان احمد علمي عثمان كراش اياد دافري ولله تلال كحنون كسبب كحولها او لغا تلال ايو حولها دولت قبلات كاسي بونت لان كسوغن تلال كايا وحا هيرجلينيسو وزارة دا حنانة دا حولها اي دولت قبلات كبونت لان وحنا لقارسين دونا سيدا وشاق مدحوين كحيان كونتون مليون او نيفا ايوغونا اي كفا ايديسان دونان تدواتن يوشان كن او خويس او كمي دا حولة دقاتة دا كردقان دولت قبلات كبونت لان waxaana uu socon doonaa muddo 2 bilood ah madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ahmed Cali Uusmaan Crash ayaa dhanka kale boogaadiyay hirgelinta tallaalka waxaana uu kula dadaalmay dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha caafimaadka ee fulinaya tallaalka inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan maadaama caafimaadka xooluhu yahay muhiimad gaar ah isla markaana ay u leedahay gabi ahaanba shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Puntland guud ahaan Soomaaliya anigu sidii uu agaasimaagu sheegayay xoolaley baan ahay shanta meesiga ma taqaanin shanta meesi waa waalayn aan loo malihi laakiin inta kale waalayha waadna waa u jeclo sida caruurtaan maxay tahay uga fikiraa waa ii gaartaasi guud ahaanna soomaalida oo dhammi saasay uga fikirtaa waayo waa resourceka qura aynu haysano waa batroolkeen waxaa marka loo baahan yahay inaynu dhaqaalayno daaweyno ka fikirno insha allah waxaa halkan laygu soo gudbiyey ilaa xawaali 5 milyan oo neef sooma ilaa 5 milyan oo neef in maxay tahay uu tiimamkani ay soo daawooyin iyo isugu jira iyo tallaal waa nambar badan weeye nambar aad u badan weeye insha allah dhalinyarada waa ku faraxsanahay in dadkan halka muuqda ay wada dhalinyaro yihiin maanta inaynu encourage karino dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuulada ka soo baxday waa siyaasadaheenna siyaasadaha dowladda ayay ka mid tahay waxaan aad ugu faraxsanahay inkastoo gabdhuhu ay ku yar yihiin ma wasaaraddan waxayn mise safaraday aanay gabdhuhu jeclayn miya waa ku faraxsanahay waxaan jeclaan lahayn in ay intaasi waxaan sidee waa tiim liidaradii waa ku meel gaadh hawsha markay soo dhammeeyaan baa la sii deynayaa sooma waan jeclaan badidooda waan jeclaan lahaa inay rasmi noqdaan oo intaasoo dhalinyarahi ay shaqaale noqdaan madax noqdaan maxay tahay dowladda ka mid noqdaan u shaqeeyaan insha allah waa la gaari doonaa waa la gaari doonaa maadaama wasaaraddu ay rekoordkiin hayso waxaan wasiirka iyo wasaaradda kula dardaarmayaa dhalinyarada wixii soo baxa dabcan volunteerna ku shaqeeyaan inay dhalinyarada aan suuqa lagu sii dayn dardaaranka waxa wasiirka idinla dardaarmay waxaad la kulmi doontaan dad iska baahan oo aydan wada kafeyn karin waan la socdo meelaha maxay tahay degmooyinka iyo waan la socdaa kuwa beri dhoweyd gaari qabsado yidhi idhaaf maysid oo maxay tahay qorshihii loogu talagalay aan ahayn oo loo soo noqon lahaa cumar guux raadiyo iyo tv ga city jowhar